It's a great honor to be participating in this timely 14th extraordinary session on silencing the guns at the African Union. I welcome the in-depth and encouraging reports on the peace and security situation in Africa and a status update on implementation of the African Union theme of the year 2020, Silencing the Guns, creating the conducive conditions for Africa's development. شرف وين يجيتهاي إن كقريب قلم مناسبة دن كل فرقة أفريقيا تبنادي الشركة أفريقيا تبنادي إن عادي جاهين إمدوجا أفريقيا وعوان كيزوي هاي لجدة قريقة وحنسود وين يا وربحين تقطتة دير يدري قلين تلا إكو أدن حالة دن بتقليو إيا أمنية أفريقيا إيا صدوا كلا عسبوني سين تدد لدي هرقلين تعوان كشركة سنة كان إمدوجا أفريقيا لبكون إيا لباتن oo ah digida qoriga iyo abuurida jawi ku haboon horumarinta Afrika ciwaanka sanadkan waxa uu si cad ahmiyad u siinayaa muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta amniga iyo horumarka maadaama aan mid la antis macquul ahayn in la gaaro mid kale marka aan digno qoryaha si dhaqso leh oo wax ku ool ahna u xalino khilaafaadka oo aan si hufan uga wada shaqeyno koortaga culadaha waxa ka dib suurtagal inoo noqonaysa in aan gaarno horumar waara muhiimadda suurtagalin karta horumarta bagala iyo qorshaha midowga Afrika ajendaha 2063 iyo sidoo kale yoolka qaramada midoobay ee horumarka waara qorshaha horumarinta qaran ee dalkayga dhamaan waxa aasaas u ah nabadda guud ahaan qaarada Afrika khilaafyo badan oo taariikhi ah ayaa la xalliyay balse waxa nasiib darro ah in kuwa cusub soo ifbaxayaan peace and security challenge of Africa is one that has a crippling effect on our people's opportunities. While Africa is no longer the hopeless continent, it has not totally succeeded in silencing the guns that made it appear such a failure to the rest of the world in recent history. Indeed, caqabadaha nabadda iyo amniga ee Afrika ka jira waa kuwa saameyn ku yeeshay bulshadeena isla mar ahaantaana curyaamiyay fursadihii ay dadkeenu heli lahaayeen inkasta oo Afrika aysan hadda ahayn qaarad rajabeel ah haddana si buuxda uguma aanan guuleysan inaynu dhigno qoryaha taasi oo ka dhigan inaan ugu muuqano dunida inteeda kale kuwa aan ka dhabaynin himiladoodii xaqiiqdii isku dhacyada meel kasta oo ay ka jiraan qaaradda Afrika waa kuwa duruufo gaar ah ku yimaada sababo kala duwan leh kuwaasi oo xitaa mararka qaarkood ay adag tahay in la xalliyo haddii aan xal loo helin sababaha aasaasiga ah ee markii horeba dhaliyay si kastaba ha ahaatee haddii aynan yeelan iskaashi togan iyo wadahadal suurtagal ma noqonayso in laga hortago ama xal loo helo isku dhacyada in Somalia we are working very hard to silence the gun through our sustained and determined efforts against international terrorism in the form of Al-Shabaab. Somali's brave armed forces are working closely with their AMISOM counterparts. Marka laga hadlo dalkayga Soomaaliya, waxaan dadaal xoogan ku bixinaynaa sidii aynu hubka u dhigi lahayn iyadoo aynu u marayno wada shaqeyn iyo isku duubni aan uga wada hortageyno argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee wada shaqeynta la leh dhigooda midowga Afrika ee ku mideysan halka u jeedo oo cad oo la isku raacsan yahay midaasi oo ah sidii xilliga ugu horeeya ee macquulka ah ay mas'uuliyadda amniga si buuxda ugala wareeg lahaayeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed midaasi oo horseedi karta in la abuuro jawi ku habboon xaqiijinta amniga oo horseed u noqon karta in dhammaan Soomaaliya iyo gobolkaba hubka aan iska dhigno si aynu horumar u wada gaarno waxaynu horumar ka sameynay xaqiijinta yoolalka muhiimka ah ee qorshaha xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya annaga oo ku kalsoon in qorshahan la gaari doono iyadoo ay jirto guulo laga gaaray la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyadoo ay weli Soomaaliya saaran tahay cunna qabateynta hubka ee qaramada midoobay midaasi oo caqabad ku ah dadaalkeena haddaba si caqabadan looga gudbo midowga Afrika iyo xubnaha qaaradeena ku matala golaha ammaanka qaramada midoobay waa inay hadda si ka ahmiyad weyn sidii hore uga shaqeeyaan sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunna qabateynta hubka amase ay naga caawiyaan helitaanka habkii la inooga qaadi lahaa cunna qabateynta si aan u awoodno inaynu difaacno dadkeena
si ka xoogan sida ay hadda tahay, isla markaana aan uga qayb qaadano xasiloonida gobolka, tan qaaradda iyo adduunkaba, si aynu dadaal amni oo wadajira u yeelanno xilliga laga soo kabanayo saameynta dhaqaale iyo bulsho ee cudurka COVID-19 ku yeeshay dunida oo dhan. In all matters of peace and security, it's a fundamental to seek peaceful political solutions through dialogue and mediation, as envisaged by the UN African Union framework for enhanced peace and security. It's also paramount to address the root causes, which often are many and complex. Dhammaan arrimaha quseeya nabadda iyo amniga waxaa lagama maarmaan u ah in loo maro xal nabad ah oo siyaasadeed, iyadoo la adeegsanayo dhexdhexaadin iyo wada hadal sida ku cad habraaca qaramada midoobay iyo midowga Afrika ee sare u qaadida nabadda iyo amniga. Sidaasi daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in la xalliyo sababaha aasaasiga ah ee colaadaha dhaliya, kuwaasi oo badanaa ah kuwa xaglo badan leh. Soomaaliya marka aan ka hadlo, waxaan si adag uga shaqaynaynaa dadaallada dib u heshiisiinta, innaga oo ku howlan dhammaystirka dib u eegista dastuurka si aynu u xaqiijino siyaasad loo dhan yahay cadaaladda, sinaan iyo abuuridda fursado dhaqaale si aynu u sii adkayno nabadgelyadeenna iyo xasiloonida. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkayga Soomaaliya waxaan aad u fahamsannahay xanuunka ay leedahay colaadda iyo waddada dheer ee dhibka badan ee ay qaadato in laga soo kabto. Middaasi oo aan marnaba sahal ahayn, waxaan u baahannahay inaan diiradda saarno dadaalkeenna heer gobol iyo heer caalami, oo aan ahmiyad ku siinayno sidii aynu u abuuri lahayn jawi suurtagelin kara horumarka Afrika. Mahadsanidiin dhammaantiin. Our continental and global energy on these priorities, as they are key to creating the conducive condition for Africa's development. I thank you all for your attention.